محو يهي وجيتك وفتي بلاران او كسودا ودن كمريكان كا كواسي او مالمهي وقودن بيسي كسوغنا قده سومالي لان ولولي حوغان او ودن كمريكان كا اقل كيسا كونغرايسكو ووضوه ايا اللوغادي كاسي او لغو تاقيريو اقوسيغ سومالي لان هشيزكا اسكاشيغا اي واشي توني يهرقيسا ايا هوري وچيري كاسي او اي سومالي لان كو بحي سيفاليسين ملتري كاسي او كويا الله مغالا دا بربلاي حارونتا قوبل قساحل مدحوين بيحي ايا ايساقونا الله فيرا ياعينو سفر كوتيكي دونو مركالي ودن كماريكنكا سيلو اوكالا سنحي حدو هشيسي اسكاشي او ودا شاقينيد او كميدي هايكن فريسينك ملاتيري سومالي لان يا ماريكنكا ايا علاقات كود او كروسي كاعيي تاني يا مركي مدحوين بيحي او هالكاسي بو قشادة كوتيكي يدو او ودن كماريكنكونا او قاطي انو سيكا مدحبنان سومالي يا سومالي لان او لشاقيو heshiiskaasi oo labada dhinacba dan weyn ugu jirtay una aha xukuumadda madaxweyne Biixi talaabo diblomaasiyadeed oo ay xaqiijisay ayaa isku soo dhaweeyay Hargeysa iyo Washington iyadoo wada shaqayntuna ay ila iyo haatan halkii ka sii socoto wafdigan ballaaran oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan aqalka Kongareeska Mareykanka ayaa soo gaaray Somaliland iyadoo aanay ahayn markii ugu horeysay ay yimaadaan waxaan aqalkaasi dhixdiisa ka socda ololii xoogan kaasi oo loogu codeynayo inay dawladda Mareykanka aqoonsato jamhuuriyadda Somaliland iyo inay cilaaqaadka ay la leedahay kor u sii qaado taasi oo ay u arkayaan in aad loogu baahan yahay Mareykanka oo danaynaya marinbiyoodka muhiimka ah ee badda cas ayaa Somaliland u arkaya haatan inuu cilaaqaadkeeda kor u sii qaado maadaama oo ay ka mid tahay wadamada sii kulaalaya marinbiyoodkan muhiimka ah wafdiga ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiinta sarsare ee Somaliland wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaana ugu dambeyn ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda arrimaha gudaha iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin cilaaqaadka labada wadan sidii kor loogu sii qaadi lahaa iyo sidii loo dardargelin lahaa heshiisyada wada shaqeyneed ee ka dhaxaya Somaliland iyo Mareykanka مسؤولين تسومالي لان ايا الى ورادية دهوسي اي ورباين تحقوق اله الهيسا وحا اي شيقيا ان اي كلاحظ لين وفتيقا كان سيدي اي تاقيرو مبيو ميسان لي اغو موجين لهايين هشيسكا دولة دي توبيا ايو اقوانسيقا سومالي لان ادوان لفيرا ايو ان اي كودا واقضو يبونا ونقل لهايين ودامادا كقايب قاتا كعدوان كا اقوانسيقا او هاتان اساسو ترايا xilibanada da iyo xubnaha kale ee la socda ayaa dhamaantood ah taageerayaal dhinaca Soomaaliland ah iyaga oo la wadaagay mas'uuliyiinta tan halka ay halaa iyo haatan wax u marayaan iyo ololihii xoogganaaya ay ugu xusul duubayeen Mareykanka inuu ka mid noqdo wadamada ugu horeeya ee Soomaaliland aqoonsada meesha uu marayo madaxweyne Biixi ayaa isaguna si weyn loo hadalhayaa inuu safar kale ku tagi doono wadanka Mareykanka mar labaad kaasi oo ay ku kala saxeexan doonaan heshiiska saldhigga military iyo heshiisyo kale oo dhinaca iskaashiga ah oo ay wada gelayaan Somaliland iyo wadanka Mareykanka kuwanina waxa ay noqonayaan talaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku guuleysatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo beddeshay hilinkii hore loogu raadin jiray aqoonsiga jamhuuriyadda Somaliland